صدح ذي حسبي قرن سومالي لان ايا وحاي سو مقعابين وحمن عصوب او كمين نقون دونا قدي ذا كوميشة كدروشو ينكي سومالي لان هدبا تدبا ذا حمنوت اي حسبي ذا او سو مقعابين ان اي كم يقدان قدي ذا سي ايا وحاي مالي نمدي شلي قار كمي ذا كوميشة كاسي لسو مقعابي او ككلا سعدا لبا حسبي ايا وحاي مالي نمدي شلي تهور تغين قدي ذا ارمها قدها اي قلها وكيلة ذا سومالي لان وكولان كاسي كدبنا وحاو حسبي معارد كو oo kala noqday xubintii komishankaasi ugu jirtay ee shalay kulanka la qaadatay guddiga arimaha oo gudaha ee golaha wakiilada Soomaaliland mid ka mid ah xildhibaanada guddidaasi oo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu wariyay xaaladani komishanka tamarada iyo horta muddo badan ay soo taagnay maatan arkay ugu darnayd basi gashay waxaan ognahay maalinba maalinta ka dambeysayna sharciga dalka lagu sii tumanayo la sii laabayo waxaan ognahay komishanka xeer baab qeexaya siyaabaha ku yimaada siyaabihii ay ku yimaadeen gebigiisa waa la iska laabay xeerkii sheegayay madaxweynuhu uu iska laabay rag xisbiyahana wasiir soo ahaa laba bilood ka hor xisbiyada qaar dhaleecaynayay inuu soo magacaabay golahan uu soo gudbiyo waxa kale uu soo gudbiyo ogtihiin komishankii la isku haysay intaasoo sannadood ay ku soo celiyey xaaladdu halkaasi marisa guddidii filtereynaysay ee u qaabilsanayd golaha wakiilada oo ahayd xildhibaanada guddida arrimaha gudaha ayaa waxaa dhacay markii reygii lasoo jeediyey la gudagalay ay yidhaahdeen war xeerkii aan ku dabaqno golaha wakiilada golayaashu ansixiyeen xeerkii aan ku dabaqno komishankan qaranka keebaa xeerkan burinaya iyo keebaa fulinaya ilan xeer baa waxaan hore loo sameeyey raggii yidhi xeerkan aan ku dabaqno wixii aanan xeerka u qabanayeen aan qabanno isla immediately baa goobtii xilka lagaga qaaday doodii oo ka baxnay dhugala wax weligeed dhacday maa laga saar waa xildhibaan dhakool sharcigii maalinba lagu tumanay xaggeed ku aragtay nin yidhaahdo war waxaan sharcigii ma buuxin oo laga saarayo golihii oo laleeyahay ka bax guddidii baa laga saaray oo waraaqii isla immediately lagu soo dhejiyay meesha oo isagoo shirkii fadhiya ka baxlay horta xaaladdii dalka waad arkaysa maalinba inaad qayb lasoo laabayo xaaladda aan ku jirnaa dogtay dalkii ina maalinba in laga soo baxay xuduudiisa lasoo urureeyaan horta xaaladdu dalka halkaas marisa saaka ninki wadani horeba waa umaymin golaha ninkii uu halkaa golaha isagoo jooga waa u yimaadeen waa kaxaysan iyagu marka waxaad moodaa dalkii meel kusoo garamayn dee xeerar bayna kalaagii sharci bayna kalaagii jiray sharcigiina saasaa loogu tumanayaa waad arkaysaan maalinba mid baa lagu tumanayaa dee wax xaq loo socdo garan maynu dalka u socdo xamse jaamic xuseen xamse awowo star tv hargeysa